madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa habeenkii xalay kula hadlay boqolaal soomaali ah hoolka shirarka jaamacadda azhar ee dalkani masar. munaasabadda uu madaxweyne farmaajo kula hadlay jaaliyadda soomaaliyeed ee dalka masar waxaa soo agaasintay safaaradda soomaalida ee magaaladan kaahira, waxaana goobjoog ka ahaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan xukuumadda soomaaliya iyo danjiraha soomaaliya u fadhiya magaaladan kaahira cabdiqani maxamed wacaysa. madaxweynihii hore ee dalka soomaaliya dr cabdiqaasim salaad xasan oo ka hadlay munaasabadda ayaa ka hadlay xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya soomaaliya iyo masar. maya dalka kan aan joogno waa dal taariikh dheer la ahaa ummadda soomaaliya. magaca sooma usan bixin ayay dheer lahay. waa la socotaa intayna taariikhda soo qortaa boqoradii halka ka joogtay dalka xukumaysay kun sano iyo ziyaada mar laga jiro ayaa puntland dhulka hadda la yihaaho tagta waa la socota. madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo oo hadal dheer ka jeediyey munaasabadda ayaa jaaliyadda soomaaliyeed ee dalka masar ugu baaqay inay joojiyaan tahriibka. waxaan rabaa inaan u hadlayo dowladda masar ujeedi sida wanaagsan ay isoo dhaweysay. soo dhaweyntaas waa ninkaa sale hoobada soomaaliyeed yaa soo dhaweeyey iyo idinkaa oo halkan martiu ah qaadkiina haday yihiin qaar kalenay ka shaqeeyaan kuwa kale ay waa tahriib, laakiin yaalabixiwaaya tahriibkana iska dhaaf. inta xafladda ay socotay waxaa munaasabadda lagu soo bandhigay hees uu ku luqeynayay fanaanka weyn ee axmed naaji sacada. xuseen saxnuuni, VOA, Qaahira.